baaqnabadeed baan dirayna baaqnabadeed baan dirayna ummadda islaamka ay walaalahaa ma kala laba ma kalale oo islaamku laba ma kalayna mal muminiin ikhwe islaamku waa dad walaalaa meelka suu joogo hadduu soomaaliya hadduu oromaya hadduu cidood walaba ahaado waxaan leenahay nabadgelyo hala nabadgelyo ummadda walaalaha ina dhex taala haddaan nahay dad labadeedba haddaan reer boola ma nahay iyo haddaan reer soomaaliya la-aan nahayba ummadda inaa dhex taale oromada ahle nabadgelyo waxaan waxay ka mid tuhun siifadaha socdaysaba uu keenay waxaa ka dhacay xilliga shanaad intii dhabatayna allah u naxariisto inta kale meel kastay joogtaba hale nabadgelyo dadka waa dad walaalaa nahay dadka qowmadda oromada iyo soomaalidu waa dad walaalaa diinkaya wada haystaan ummaddu waxaan leenahay hale nabadgelyo hale nabadgelyo khaas ahaan magaalada boorama hale nabadgelyo shalay waxoogaa shaqaaqo yar dhacay aad baan uga gurmanay hadday culimo tahay hadday salaadiin tahay hadday maaharka xukuumadda tahay waa laga gurmaday wixii aan ogey waa la nabadgelyay alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan maanta leenahay dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay ummadda walaalaheena nabadgeliyaan inay nabadgeliyaan oo ayna wax u dhibin dadkaa walaalaha inay shaqada u yimid shaqaysanaya waa saddex joognaa meelna kuma makala maqnin hala nabadgeliya ama waxaan isku nimidnay inaan baaq nabadeed aan halkan ka dirno baaqaasoo ku saabsan dhibaatada ka dhacday dadkaa la laayay oromadu ay laysay halkaa buur madow lagu laayay ama meesha la idhaahdo hawaday ee jaadka laga keeno dadkaas runtii waa dhibaato weyn oo dhacday weeye waana wax ilaahay qadaray waxaan leenahay intay dhimatay allah u naxariisto ehelkii ay ka tageen iyo qaraabadiina sabr iyo imaan allah siiyo ilaahay ka siiyo dhammaanteenba ilaahay sabr inaga siiyo inta dhaawacana allaha caafiyo ilaahay caafimaad degdega ha siiyo dhibaatadaasi waa fidno dhacday weeye oo wax maarata aan cidino ku talagelin oon la filaynin oo si kadisa u dhacday lama filayn runtii inay waxaasi dhacaan dad wax ma garata ah oo aan maarta iyagu waxba eegeynba ayaa waxaa sameeyey laakiin waxaan leenahay intaa wixii ka dambeeya inuu caqligu taliyo oo la fikiro oo inta nool la ilaaliyo wixii ka dambeeyana dhibaatadaas sidii wax looga qaban lahaa laga tashado dadka halkii nala jooga oromada waxba may geysanin kuwa halkaa lagu laayana waxba may geysan runta marka la sheego marka in dadka halkan jooga aan magac oromo loo laynin ayaa baaqu yahay ama halkana joogaan ama meel kale ha joogaane inaan magacooda aan darteed loo layn maadaama iyagu ayn waxba geysan oy dad waxa weey ku noolan yihiin muxuu aha marka magaalooyinkan ama hargeysa ha noqoto ama boorama ha noqoto ama meel kale ha noqoto marka ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhraa dee nafina waxayna geysan ilaahay ku qaadi maayo qofku dembi uma geysan in lagu ciqaabana wax ilaahay uu aqbalaya maaha diinteennuna ma aqbalayso caqliga saxdiina ma aqbalayo insaaniyaduna ma aqbalayso marka hadday wax dhacaan in laga gurmado oo waxa weeye qofkii dhibta geystay uu la raadiyo laguna abaalmariyo qofkaa dhibaatada geystay wixii waajibi oo mutaysto laakiin inta kale inaan wax dhiba loo geysanin waa waxay diinteenu ina farayso oy dadnimadu ina farayso oo caqliga saxdiina farayo marka arrintaasuu baaqayagu yahay annagoo culimmada iyo salaadiintiiyo guddoomiyiiba ah marka intaas idin sheegayn waxa uu barnaamijkeega maanta ama uu daaran yahay maaragtay macnaa waxa weyaan kulankaygani inaanu kelimad ka nidhaahno shaqaaqada dhibta badan ee ka dhacday macnaa waxa weeyaan mantiqada hawaday iyo dadkii la laayay meeshaa ka shaqaysanayay magaca macnaa waxa weeyaan haybta soomaaliyeed darteed loo laayay dadkaas waxaan leenahay subxaana wa tacaala ilaahay naxariista jirna allaha ka waraabiyo gacan ka gardaran baa dishay baaq tacsi ayaanu dadkaa u diraynaa sida dadkii iga horreeyaba ay tilmaameen waxaan leenahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acaa wakulu shayin cindahu biajalin musama ehelkoodii iyo dadka ka dhibta waxaan leenahay fasbiruu waxtasibuu macnaa waxa weye adkaysta oo adduunyadu waa imtixaan iyo ibtilaa
إلهي ناجر كحساب صدى إذا جنة الفردوس على الله الدجيو باق على بعض ما كلمة ولا وحكوت صاب سنتها هاي ذاتك إن ولا لها نهاي إسلامي مدوى إن ولا ليس إن جيران كنهاي ما قع ورمضة وتها دبتاس إن سوق قاعدين يو جيستين دوال إسدح دقيني ومال البوال إسدح جوغا هذا دبا تدوسي بدو فرح كبحدنا عيد أي ريبي سامتشرتو وما ركتي تأكل الأخضر واليابس وحول بودا ما يسريسا مركب هلينا هاي ذاتكو عقل هذا سدان سيا لشيغي قفنا قف كل الدم بجيسة مقاضيه عديد جيستي يذا إن الحساب تمو دولد بدح دقيهين قانون لا أو ماركتي دولد وينا أيضا الحساب تمو إن شاء الله تعالى دوت كي أنت جيستي عقاب ماركت عقاب كيدينا مرينا يا إن جل لكن دوت كاد إن دح دقينا مسلمين تا رمضة ولا لينا ما جن تينوعة وين إن دوت كاس واحد بوجي جيسنين باقنا بدل بندرنا أولاً كل أمور رئيسة واحد ثالثاً تعسير قدرنا تدخيل كها وضعي ماشي تجارة جماعة كقاعدة مجال هذا أو دكتور بيكو تعالى اللي بعثوا كده عاملين نقول لاي يوم حبق لبسنا نقول لاي أذبان وروحي معي ذيك هذا عي واحد تعسير قدرنا تدخيل هاي وكده نسي سبيلي بعد الله كسيه أنت باو عنا إله سبحانه وتعالى وبرينا إنه يجمع إله سبحانه وتعالى عافية يوم وبرينا أنت واحد صوت جميل أنا لو باق مدير حبس أبسين يا جبل كأول أما سومالي لان قردن تدك ولاليهن أرمي لان دح جودة وضوان ولان هاي وضوان نسد اللي تد حدود انوك لصو عانت هاي نماعها وضو اي نو اسكو عرف اي نو هاي وحا دعينا وحا لوت الشري ماهين اي روس فهاء وصفيهين ايا كو طلاب صدي ودلك اسمعي مالك هدفك ان دح جودة انا انو كلك عين عرقوس اي نان كلك عين كارهان قبل كاود وحا لغو يقاني دلقات با لغو يقاني حتى هذا نسق الدجال لك الدحيان وفق مجن هذا يأكل كاج الجوع يقول ياك الجوع عارف إنه حيان جثة لما تابن جلنا نقول أبى الجوع من وهو عاريا لم ورنجين باق كل واحد ندرى ما مرحلة يتوب يعني واحد باق ندرى ما هذه مدوية تهاي هذه سلادين تهاي هذه وحجرت قارن يا أي تهاي إلى أرن تاسية طلابة كقابان وهي حسنيني محكمة عشر إلى لسوت هاجو مرة بعد واحد كجوبا يعني تذكر كهود ولا شيء دنيا ولا ولا اللي يلبس خاين مدح جوا أرن بقى يا واحد الهدين يا مبعين اللي بحمين بيشان كل جماعة واحد كم تاي بلي حرمة أشهر الحرم كذا كم تاي البنو حرمة الله بكم تهذي القاعدة يبي الحجوا إنه كجلو يا محرم يبي شرجب وأفر في البنو دول اللي فلا تظلموا فيهم أنفسكم واحد دول مية هجاي سنين ذن بقال الجرا يدوب تكلم وكوني دي هذي الجلو براها دي ككلم وكوني توجه هذي السمايو ويكون تاي ذن بهذي السمايو ويكون تاي ما كان البنو حرمة الله بإنه كجلو يا دول قاعدة إنه موجنو تذكر ما تضع ذكر ولا عليه العين الدحية لنا واحد بعطاء أيام لوجي سن وايو هذي أي دعوة وحلقوا عفنا ذي يا المجد هل كانوا يخلون بالقول لين هل كانوا يخلون بالقول لين بلاد واحد دو جوجستها مركل كله فوقي هذا الواقع رضو لك اللي جاي لكن الواقع قالوا إسكت صهر جيراي ما كله أرجو سنكران مركل أرتا إنه نقول كوب دلنا دو قاد إنه كوب دلنا أين نكود دينه هل كان أي دقيين ما راح ضيت أي أضيع ضيت هاي بكر زوال ما قبنا جارهان أضياس ما راح ضيت سلاطين تعلمه يعلم الدين كله إن أرنتا وحكة قبل يالنا وحي حق جيستنا كر زوال ما قبنا كوساب سن قبل كان أول يسوعال اللامبا هل كان ولا لين إثيوبيا وحبا كان عاي وحا كان عاي ومشاكل إلى هاي كيري ملك استوى دويا دانا واحد وكان عن أرتين تي دبتي لما تود إلى سمري يبان أي نقصي تدك قبلا دا سومالي لان خلنا يا سومالي أبا هو ما كلا بي يلينا تدك سومالي ملك استوى جوغان ويالغا خلنا انتين سمري يبان إلى أي نقصي لما انتين بوي نقصي انتين وعنا وي haddii wax dhacaan wax yaala kala lagu sii dardaraa wax kala lagu sii dardaraa oo dadka si kala geeya waa weey dad badan baa ku nool goboladan oo maxaa ku leey dadka jaarkeena walaalheena dad caraysan baa maxaa ku leey laashal ay aad laayay oo suuqa ka bubtaayay kullayta geeri haday dhacdana waxba dhaca waxaan ka rajaynaynaa dadkaasi ragii dhintay dhintay soo dhoqon maayaan dadka kadi leena waxay joogan Itoobiya halkan ma joogan Soomaaliland dhexdeeda
nabad baan ku ognahay dil kuma ogin waxaan ku ognahay badbaado nin inta kabiisa haya dhaamaan ku ognahay nabad baan ku baaqaynaa waa inay nabad ahaato nabad nabad baan ka hadlaynaa soomaalilan waa hoygii nabadda soomaalilan waa hoygii nabadda ciddii waxaad yeeshaa wax joqajoqaynaysa balaayo doonaysaa ha ka fadhiisato looma baahna waxa weeyaan intii dhimatay allah u naxariistaan leenahay saacaddoodii unbay dhinteen sidii xun oo kariiban badda waxa u socdaane qofku saacaddiisu dhimanaya ilaahay ha u naxariistaan leenahay ciddii ay ka dhinteenna insha allahu tacaalaa ilaahigay ha u gargaaro samiriyey baan allah siiyo waxaan leenahay bulshada waxaan leenahay soomaalilan waa hooyadii nabadda ciddii wax dhaqdhaqaajinaysee dhibaato wadda waxba kama jiri doonaan iyaday dhibtaasi ku dhammayn doontaa nabad baan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa halka mushkiladu ka dhacayaan dowlad baa joogta dad baa jooga cid walibana nabadda way danaynaysaa waa nool maalmeedkii adduunyada nabaddu lagama maarmo ninka nabadda xumaynayana aakhiradii adduunyadaba ra'yigiisu waa ku xun yahay hal la joojiyaan leenahay waxa fidnadiya wixii dhaqdhaqaaqay dhibaato wada ha joojiyo ha joojiyo horta mirley waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dadkaa dhintay allah u naxariisa horta samariyey baana allah inaga siiyo waxaa kaloon ku darayaa dadkaa dhibaatada ciddii u geysatay waxaa ka wada hadli laba dowladood iyo dadka ma garanaysa ay ka dhaxaysaa ka wada hadli laakiin dadka shicibka ee rayidka ahayn waxba aan geysan in dhibaato loo geysta ma ogolin waxaana leeahay ma garanaysaa dadka nabadgelyada ha lagu dadaalo ummaddana ma garanaysaa ha lagu soo dabaalo nabad samariyey baana allah inaga siiyo intaa umaan ku soo koobi lahaa anigu assalaamu calaykum waraxmatullah